وعلن كسمايستي وهل بل وبرق مال كمد أهدقن معقول ماهن مرك إن أمدك على أي وعد بناته شرعي سوغي مادين بيلاها دقا قبل كهيران أيا لغاها اللي حالا دكا تاغن قبل كه وحان لغا سهور جيستي مامول كا اسكو مقا عابي هيران استيد إيادا أو لغو تاغيري مامول كا هرشب اللي وحان شركان لغو قبتي قدها مقالة مغدشو شركان أيا ديرادا لغو ساري باق لو ديري مامول كا لمقا عباحي هيران استيد أو مالمي هيدان بي ديگاي حفلدو أي شغين إن أي تهي سند قورو أي أغو دبال ديگايين أساسكي هيران استيد waxayna sheegeen inay yihiin maamulka madax banaan Hirshabeelle inteeda kale nabadoono siyaasiyiin aqoonyahanno iyo masuuliyiin kale ayaa ka soo qayb galay shirkan kuwaasi oo hadal ka jeediyay waxana ay sheegeen in hal beel ay isku soo koobtay gobolka Hiiraan midaasna aysan aqbalaynin oo Hiiraan la wada leeyahay ugu horantii waxa shirka furay Sultan Hassan Sultan Ciribe intaas kadib nabadoonadii iyo masuuliyiintii kale ee shirka ka soo qayb galay ayaa hadal ka qaatay beelahan diga gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale baaq u diray madaxda dalka ugu sareysa iyagoo oo ugu baaqay in ay soo farageliyaan xaaladda ka taagan deegaanada Hirshabeelle shirkaani wuxuu daaran yahay wada tashi muddo dheer socday oo u socday beelaha diga gobolka Hiiraan oo ujeedooyin badan looga hadlay haday amni tahay haday siyaasad tahay haday dhaqan tahay wax kasta oo gobolka Hiiraan quseeya ayuu shirkan u daaran yahay waxaana maanta Ilaahay mahadiya reer Hiiraan oo midaysan inay halkan ku dhan yihiin marka laga reebo hal beela oo walaalaheena oo ayagana ku rajaynayna inay ku soo biiri doonaan wanaagaan quruxda badan waan leeyahay reer Hiiraan ama Sahir Shabeelle dhamaantood waxgaradka iyo uqaasha Ilaahay ku beeray ama deegaanka Ilaahay makhluuqa uu ku beeray si mid diinta Islaamku ugu sahay oo Ilaahay sidoo loo jideeyay ah aanu ugu wada nacfino haloo ugu wada nacfiyo dadka aan dareemayno inay maartay wax urinayaan ama si dadban siyaasad guracan wadana si wada jira haloo hortago qol walba uqaasheedii waxgaradkeedu si khaas ah isku wareysato miiska wada fadhiga miiska wada hadalka ee masaalixda diinta Islaamka xagga ku fadhidana al iskugu yimaado talasan ugu baaqayna waxa uu calanka sameystay waa hal beel oo bariga meel kamid ah degan macquul ma aha marka in umada kale ay wax dibnaato maalo walba dad ay laayaan dad ay iska dilaan ayagana waa isku dhib qabaan umada reeyiraan oo ku dhib qabtaa marka waxaan soo jeedinayaa ilaahi maarta ina soo hanuuniya leenahay xasanow talaabada xasan sheekh mudan xasan sheekh madaxweynaha jacelnay waxaan kugu baaqayaa talaabadaad qaaday anaga nagu xirin tahay inaan kula jirro inaan ka tagno gacmaha dheel ku dhaano talaabta ay qaadad ku xirin tahay Hirshabeellan taageersanahay jifa kaligeed haday tiraahdo ani Hiiraan anahay Hiiraan maaha waa jifa state moogi ma aha Hiiraan state intaan isku mar raacsano ree Hiiraan isku mar raacsano waa jifa kamid ah Reehiran waa Hirshabeelle. Reehiran waa Hirshabeelle. Hirshabeelle aan anaga manihiin state wax ka soconaayo wax ka jirana ma laa midas midan qaadanaynaana ma midan aqbalaynaana ma anagu waxna Hirshabeelle. Dadka danaha gaarka ah ku wato siyaasiinta danta gaarka ah ku wata waa albaabada ku qaraacanay waxaan leenahay idiin ma hirgelayso ma idiin suurta gelayso ku daalina midas Reehiran daana anaga u taagna anaga diyaar u ah walaalayaalo beesha naxwaadle ee eelkeena maamulka soo sheegtiin waxa nooga dhibaato badan hal ruux oo nooga dhinto xafladii habeen dhaweeyto halkii wiil oo ku dhintaa ka qiimo badnaa marka in geerida la ilaaliyo gaar ahaan waxaan leeyahay beesha xawaadlo oo wada ognahay reeyiraha hadaan wadan lahay mar hore indhaha laga wada riday mas-uuliyiinteedii iyo dadkii waxgaradka ahaa mar hore mid qarax lagu dilo iyo mid madaxa la jibiyo laga dhigay marka luluma meel isugu soo haray ha noqonina xawaadlo tashta dadka ehelka oo reer Hiiraan la tashta waxaan la idinla ogolayn ha qaadanina midigtuba maciin male hadday bidixdu maqan tahay waa laba mataano hawsha maamulayse adeer haddaad maqan tahay kama maarmo 14 qabiil qabiil laga maarmo ma jiro nin kaligii go'aan gaari karaan ma jiro awaasishanno haddaad diiddo
أنا هذا جارميس وأنا سكوا البابينا ذيارن أمنهن أطيرن كله ولبا أنا وضع تشلو ويلينا لكن هول أنا أوتو ثلاثة نلة مكويشينين من يلين وهاو يعني هيرش ولا هنورتو هذا وينا هيرش ولا هنورو هجرو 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 مدة كلا ما أنت دم عسن إن بعشان نقول كده مدة كلا ما أنت دم عسن إن نقبل أو تحبط كلا أنا وسود ده لدوني ميني على جودلا هنورو هيرش ولا هنورو هيران هنورتو مدة إلى هي سرعوا مدة مدة سماري وعي من دون إلى هي أقول كم مرة بنو قدو كرا كم مرة بقول يا سون كم مرة بقول لي كم مرة كم مرة بقول لي هذا وعن عمر هنا يا نما بقول لهن أم برد لهن أم نول لهن أم ودل لهن كم مرة بقدو كرا أنا أسوق لي تان ملينا أسوق كالي تان ملينا هير هيران ومتين مدعوينا الله تسال الله ودي سال يقول له الله تسال ودي س هاكو معناها الكو كفر ليه سلطنة دو كفر دو يدد نمو دو كفر يا رير هيران سي هيا غنو بيهين هاكو نمن كان دا يهيران استيد انا قل لحجة على قارة هاي قاهي سو بركي بحايا وون وواهي ابتن وواهي برين وواهي سلدقنا لحجة على قارة هان انا قل كقبا وحان اسلايا يقابك هادا اتكس عطان قاب في عن او اذن دسايو او هيران دسايو او هير شبال دسايو ماها halo soo noqdo si aad madax u noqotaan dalka waa soo xukunteen waana xukumi doontaan laakiin haddii fowdu ay kaan dad fowde wax ma noqdo waxaan ku talinayaa oo walaalahan ku talinayaa reer xawaadle aniga gacan qabashadooda gaar ahaan leeyahay waxa ay ku jiraan wax maslaxa ugu jirta ayaga laftigooda ma aha marka waxaan leenahay dawladda federaalka Soomaaliya arimaha noocaas ah waxa la rabay inay ka fiirsato maxay yeelay calanka Soomaaliyeed wuxuu noogu fadhiyaa qiimo aad iyo aad u ballaaran madaxweyne Cali Guudlaaw adna dulqaadkaaga iyo xeerintaada waa ku maasan tahay intaas ayaan waxaan leeyahay u soo jeedinaya madaxweyne Cali Maxamed Cali Guudlaaw ugu dambeyn shirka ayaa laga soo saaray war murtiyeed oo warbaahinta u akhriyay ugaas Cabdiraxmaan ugaas Aadan in dawladda federaalka ah il qoto dheer ku fiiriso maadaama ay muxuu ahaa ciidamadii xooga qayb ka mid ah ayay barbar taagayeen dhibaateynayaan fowda ayay mishaarkii lagu siinayay ay fowdu u adeegsanayaan sida aawadeed dawladda federaalka waxaan leenahay oo madaxweynaha ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaasi fiiriyo sidoo kale shirkan wuxuu hambalyo u dirayaa 8 sano guuradii kasoo wareegtay maamulka aasaaskii Hirshabeelle ee hadda madaxweynaha ka yahay Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe oo ah nabadoon ku sifoobay shaqo wanaag iyo muxuu ahaa nabadoonnimo asigoo madaxweyne ayuu xeerinayaa awoodna saacad gudaheed ku burburin kara waxaan kasoo horjoodo ayuu wuxuu xeerinayaa ummada Soomaaliyeed ee qaybta Hirshabeelle inuu si cadaalad ugu adeego madaxweynaha Soomaaliya qaasatan madaxweynaha Hirshabeelle waa nidaamkiisu waa doorasho ma yeeli doona in dad loo xiro oo liira reebal waxay leeyihiin kursigaas reebal waxay leeyihiin kursigaas shirkan waxa ka soo baxday in Hirshabeelle laysu madax bandheeyo si ay cidda ayada xukumeysa ay isu soo doorato sida aawadeed waxaan leenahay maamul laga daba tuurayo in badan madaxweynaha gal muxuu ahaa Hirshabeelle ee hadda talada haya waa ninkii muddo ayaan leenahay Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho